مسؤولين كسودة حكومة الصوماليلان أو وركع يقدومية بنكي كده الصوماليلان أيام ما توه حي حركة كشرن يبهابين لجو سمية بنكي كده لانتي سمجالة بورا ما ومدوين كيو قدم بيس بهولو لجو ذي وحنا حركة كشرن كقيب جلي وزير كوسارة ظهور مرين تبيرة الصوماليلان قدومية قبل كا أوضل قدومية دقمة بورا ما مسؤولين تلا ما كردون بنكي كده بورا ما يقدومية بنكي كده Somaliland waxaan halkaasii ka hadlay isla markaasina ka warbixiyay awlaha laga qabtay bangiga dhexe ee Burama gudoomiyaha laanta bangiga dhexe ee Burama Saada Sheikh Abdullahi Muuse waxaan ay tiri waxaan leenahay ku soo dhawaada laanta Burama oo bilicsan haweeyaan hormeerkii hore ee halka nagu maray gudoomiyaha waxaan u sheeganay baahiyo dhowra qeyra lahasiye gudoomiyaha iyaga banku wuxuu uga jawaabay si ay ku jirto mas'uuliyad sharaf milgo gudoomiyaha waxaan ku leeyahay jasaakum allah khayr wa khayr jasa mas'uuliyadaadii waxaan ku weeyay sidii loogu kala galay anaga iyo shaqaalaha ayagu waxaan balan qaadayna daryeelka dayactirka ilaalinta jufdiga adgirsi laanta sidoo kale waxay isaguna halkaasii ka maad celiyay waxqabadka ballaaran ee laga hirgeliyay laanta bangiga dhexe ee Burama gudoomiyaha bangiga dhexe ee Soomaaliland Cali Ibrahim Jaamac Baqdaadi waxaana uu yiri gobolka awdal waxa loo yaqaanay gobolka aqoonta maanta waxaan oran karaa waxay noqonaysaa gobolkii lacagta kor hadii laba baan hada kan gashay baad waa aragtaa laantii Burama imika sidee ahayd ina aanu dhigto sabab fiican lahayd laakiin se waqtigaar uu qoban marka boorabun ma hayo ilaa ceer gaabo ilaa laascaanood berbera dhamaan laamihii gobolka wax leh banka dhexe ee jamhuuriyadda Soomaaliland waanu u cusboonaysiinay tan baan ugu dambeeyay imkaan joogno intii kale hore u dhamaadeen marka waxaan loo tartamaynaa ama aan doonaynaa inaan ka horeyno baananka gaar ka loo leeyahay oo markii hore aad moodid in naga qurux badnaa in xagga bilaadada laakiin maanta banka dhexe oo dawladdu leedahay waxaan doonaynaa inay soo gaaraan baananka kale gaar ka loo leeyahay oo ay nagu deedaan ama xagga disiplinka ha noqoto xagga shaqada ha noqoto xagga bilaadada ha noqoto inay soo gaaraan oo ay nagu deedaan ayaan ugu talagalay mar labaad insha Allah shaqaalahan waxaan ku codsanayaa meesha quruxdeen loo sameeyay inay iyaguna si wanaagsan uga shaqeeyaan dadkan ku soo dhaweeyaan oo ka sabir service fiican ay siiyaan ciddii u timaada si kastaba ha ahaatee dib u dhiskani ayaa ah mid ku soo kordhinaya bilicda iyo horumarka bangiga dhexe ee Burama Maxamed Cabdullaahi Dabshiid Kalsan TV magaalada Burama